maamulka degmada Salaxlay ayaa qayb ka mid ah deeqdii ay xukuumadda ugu talagashay dadka ay saameysay duufaantii ka dhacday degmada Salaxlay u qaybiyay qaar ka mid ah dadkii ay saameysay duufaantaasi. Waxaana uga horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada degmada Salaxlay. Waxaan joognaa waxa weeyaan waa howlka guriga martida ee degmada Salaxlay. Waxaan ku qaybinaynaa hadhaagii ama baaqigii alaabtii gurmadka bilowgii gurmadka ayna soo gaadhsiiyeen wasaaradda shaqadiya arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka. Marka maanta halka waxaan ku qaybinaynaa qaybtii u dambeysay oo ah alaabtii dhinaca huga sida maryaha iyo cawaha iyo bacaha. Runtii dhibaatadii ka dhacday Salaxlay duufaantu ka geystay 11 bisha runtii dhibaato baaxad leh ahayd oo dadkii reer miyiga xoolihii saameysay sidoo kale guryo badan bay dumisay inkastoo qasaare nafee jirin haddana qasaare hantiyeed oo hoy iyo hooyba ah ayaa jiray oo badan. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deeqdani la gaadhsiiyay waxayna si ballaaran ugu mahadceliyeen maamulka degmada Salaxlay oo ugu horreeyo maayarka degmada Salaxlay. Wax magacayga waxaa la yidhahdaa deeq maxamed ibraahin cigaal waxaan ahay barakacayaasha Salaxlay. Duufaankii iyo wixii nagu dhacay waxaan mahadnaq wacelinay horta allah raxmaanka ah bacdeen dowladda hoose oo iyadu gurmadka ay noo fidisay iyo dowladeeda naga soo gaadhay labadaba waxaan leeyahay horta waa mahadsantiin meesha wax nooga sastayna meel khayr laala ka dhigo mahadnaq ayaa allaha inaa abuuray 99 magacle ayaa mahadnaq leh waxa ku xiga maayirka iyaga ismaaciil taar shiina ku magac dheer ha mudnaado. Waxaan kaloo salaamayaa halkan dhallinyarada iyada halganka ku jirta ee maanta waxaa noo warwadhay macallimiinta iyada noogu halgamaysa ee qalinka iyo qorshaha noogu qaybisay alxamdulilah rabbil caalamiin wixii sidii horena waanu qaadanay wixii maanta iyo hambabaasina waanu qaadanaynaa taasoon mahadnaq weyn weyn ilaahay iyo ummadda iyada iyo dhallinyarada iyo sharafta iyada iyo hablaha iyaga inamada jidkay marayaan iyo waddankay ka yimaadeen iyo halkay tageen intaba alla ku kaalmeeyo aakhira jannada ugu bishaaraynay. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Salaxlay Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan noo mahadnaqaynaa dadkii soo gaarsiiyay taakuladan maxaa ku raaday dadkii ay duufaantaas saameysay runtii saddex hay-adood sidii makaw cabdiqadar sheegay halkan waxaa gurmadkii koobaad ka soo qayb galay hay-adda wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada hay-adda barakacayaasha hay-adda kaydka raashinka iyo daafooyinka dabiiciga ah marka waxay runtii soo gaadhsiiyeen macaawino aad u ballaaran maalintii koowaad waxay dhacday dee 4:00 barkii galabnimo 10:00 subaxnimona way noo yimaadeen wayna soo gaadhsiiyeen qaybtii ugu dambeysay ayaa imika qaybinaynay laba goor oo horena halkan aan ugu qaybinay aad baan uga mahadcelinaynaa taakulada ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqaynaa sarifayaasha reer Soomaaliland urur ay leeyihiin wada jir la yidhaahdo oo isaguna 150 qoys macaawino mugla soo gaadhsiiyey waxaan noo mahadnaqaynaa haween iyaguna shalayto ku qaybiyey halkan timir iyo bacaha imikaynu qaybinayno kale iyo wax badan oo dadka wax u tarayay waxaanu ka rajaynaynaa inshaallaah bismillaahi kariim dhammaan reer Soomaaliland cid kasta oo kasoo qayb gali karta taakuladaas in ay inshaallaah bismillaahi kariim wixii taalkooda soo gaarsiiyaan. Xariif Maxamed Kosaar Telefishinka madaxa bannaan ee Star TV degmada Salaxlay.